Yes, assalamu alaikum. Hey, Facebook. I am here, my Hi. Sweet Kali, with her home. Just you know, I am in UK now. Alhamdulillah, I come back. Very nice trip, and I want to say everybody in Mogadishu and Hargeisa, thank you so much. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Kali, you don't mind me speak my language. No, you go. Yeah. You know. ARG plus I take Muqdisho iyo Hargeisa waxaan la cuna fitamiina badan buu leeyahay Kali, can you explain me 5 seconds please? Yeah, that's fine. Okay, yeah. So it's full of vitamin D, B6, B12, helps as well as sports people using it. Basically, this product for myself, I take on a daily basis. I drink it hot, like people would drink tea. I got today, guys. Yeah, I've got mine in my cup as yeah. well. And what it does for you is it helps you every day putting those natural vitamins in there for you with the B9, the B12 and the B6. It just stops, reduces tiredness and fatigue. And then basically it's also got the vitamin D in it, which helps support the normal muscles and the repair system in it. And then also it puts the vitamin C in as well. So it helps maintain the natural you know, vitamins and supplements that need to go into your body to help you function normally on a daily basis. You can use it for physical exercise. It is sort of an energy drink, like arginine, but it's not something that, you know, you're going to feel like you're very active straight away. It just enhances your fitness levels. Right. So, you know, it enhances the duration, basically. So if you're going running, it stimulates you, enhances you, so you could run a bit further for longer. Do you understand? And your body will repair quicker. So, yeah, hopefully that was helpful. Thank you. Yeah, I will translate in Somali as well. Yes. Waxay leedahay wuxuu idin ka sameynayaa ah ARG ga product weeyaan guaranteed leh wuxuuna leeyahay vitamina LG permanent daily ah ad use green kartid ani mid labaad waxaan la yaabay maanta qabowen ku cabi jiray I never try inuu hot yahay waana jeclaaday markaan waxa kula talinayaa qabowga xoogaa macaankiisa badan markuu qabowbo wuxuu noqonayaa sankarta aad umuuda inuu ka badan yahay laakiin taste-giisa nan sakar weeyaan wuxuu leeyahay oo kale vitaminada ah complexion ee giving-ka ah body-ga all body-gu siinaya wuxuu ku siinaya waxyaab badan waxa jira aan Soomaaliga aan ku ogaran karin runtii vitamin B6 buu leeyahay B9 B2 alif buu leeyahay helping reducing to the feeling an infection ka lugaha aan uu sameeyaa fiiri dad baa jira haysta problem ka wadnaha dad badan baa laga bedelaa wadnaha ah dhiiga ma bixiyo xididada oo loo geliya a lot of the xididadeeda loo geliya aniga waa jir karnaya hawl gabran saaxiibnahay enhances your blood circulation yes that's what I want to say wuxuu sameeyay dadka ma aragtay wadnahooda dhiig aan soconin anagana waxa aan siinay nin mas'uul weyn ah magaalada Hargeysa Prasab ah baan waxaan ugu geynay focus dhan oo hadiyad ah أتمنى أن نحن نصمين فيديو كامل ونحن نلقاها أبتيو قيبتا ودنها أو خاص كحيدة أيسان إيك وضا شبينين مركا يدو قيبتا سيهدك إلو أنو قيبتا إمبورتن كإيه هذو الفيتامين دي بولي هاي circulation all the وحكسيني activated أوباها انتحي أنا أهين كان سيدا ما أركتاي كوة ألعبت مريكان كوكالا أو بيري أكتف نخصيكا لغاية سمالحان wuxuu leeyahay vitamin C, vitamin D, normal function ka wuu u roon yahay, mineral statement ba ku jira, waxa ku jira high protein extra ah ba ku jira. Marka please waxa ku tiri gareysaan hot tea ah in the morning anaga waxa noo tahay 9:30 in the morning. Marka guys waxa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga Ilaahay uu inabad keenay safar aad u wanaagsan oo runtii aan la dhacay oo aan ka baqay siduu ahaa. Talabaad connectiga wiigiga ah waxaan rabaa inaan idin sheeg reer Muqdisho Ilaahay waxa idin ka barya dhukin inuu idin amaan geliyo waa idin jeclahay sida iisa dhaweyseen oo dhan wax waaye aan filaan ahayn aanan runtiina aanan filaynin si waxay ugu noqotay kadis ah magaalo waxa degantiin very nice the people ku waxa waaye dad maasha Allah waa
dadka aan meesha aan kula koray a totally oo sidoodi ah u tagay dagaalkii waxna iska bedeli dhulka iyo dadku un baa kharaabay dadka aqaligaana waa dad aad u wanaagsan marka waxaan leeyahay ilaahay haydii dhulkiina idin xafido go ahead baa idin leeyahay wadankiina hagaajista Soomaaliya aan wada shaqeysano aan wada sameysano aniga balamaha aan qaadayna waxa kamid ah in aan meesha aan waxyaabo wanaagsan oo dadka u roon aan keeno anaga mid labaad waxaan ka soo helnay Muqdisho gabdhihii oo aan wajiyada kiimikaalka aan ka stop gareynay resultiga ay heleen video badan baa soo socda hadduu ilaahay idmo Hargeysa soo hartay magaalada Hargeysa ah waqtigeedii ayaa iga dayacmay waan ka xanaaqay because diyaaradda meesha ay shan ilaa tan inaan ka soo noqdo baan waxaan ka soo noqday 22-ka samay 23-ka because waxa la igu yiri diyaaradii imaanayay Hargeysa ayaa la joojiyay because waa new year-ka marka anigana waqtiyadeedii way xisaabsanaayeen marka sidaas u kasal gareeyo ee u soo baxay hal maalin kaliya waxaan qabtay hotel ku yaala magaalada Hargeysa marka reer Hargeysa is so slash batin runti gabdhaha say iqaablen dad badan oo asxaabtayda ah gabadha walaashayda ah aad ii soo dhaweysay marka kulligiin one by one baan qalbada idin ka soo duceeyay waan mahadsan tihiin sinna ma ilaawi karo yacni anigu waxa igu ahaa brashab tiro badan oo khawf leh oo baqdin leh oo fashal badan leh laakiin in yar intaa la eego fashal ayga ma soo gaarin waxaan u tagay dadkayga iyo dalkayga waan rumaysanahay inay dadkuna ay wada yihiin dad af Soomaali ku wada hadlay maadaama reer Muqdisho reer Hargeysa laba dowladood kala duwan aanu kala tagay marka kulligiin waa mahadsan tihiin dalabaadkana sidii baan u wadaa apologize maxaa ka siinayaa laba gabdhood oo walaalahay alaabtooda midna ay dhuntay midna ay alaabteeda aysan weli u tegin iyagana dhumashada waxaan ka hadlaynaa berri baan bilaabayna oo Saturday iyo dalabkan waan qoray online-ka anigana alaabteeda hadday dhunto no problem guaranteed bay leedahay money back bay leedahay because insurance ay alaabta ku jirtaa marka waa mahadsantihiin runtiin waa idin xiisayna meesheena shaqada kuwada bilaabayna Muqdisho dib haddaan ugu noqodana waxaan doonaynaa meel aad wanaagsan oo hore looga furay Soomaaliya dhan ay ku oolin oo special skin women iyo manka ah kaliya aw moodina inay anaga manka waxaan u direynaa niman baterin u seenayna waqti baynu qaadanaysaa ayna laakiin ka furayna waa dumarka kaliya faqad laakiin anaga tirin waxaan bixinaynaa oo healthy ah oo gooni ah oo aan dadka tirin ku furno aanu siino qayb mudhaqaatiir ah u khaasa inay training siiyaan say hadho iyaga ay soo anfacaan laakiin ay ka hoos shaqeeyaan magaceena hoostiisa ku shaqeeyaan oo aanu sameyno system wanaagsan oo aad wanaagsan oo runtii dadku ay wax ku kala qaadan karaan aan la isku khiyaami karin oo aan la isku dili karin oo la isaga xanaaqi karin ay tahay wada shaqeysa kaliya marka insha Allah intii doonaysa Princess Marian waa ku salaamay walaashiis Umma Cali waa ku salaamay Umma Sakiya waa ku salaamay kulligiin waa idin xiisa runtii just a shock baa igu dhacay kaaliba maanta uu imi oo soo booqday oo alaabaan hadiyad u lahaa ii isiinaysay marka kulligiin waa mahadsantiin waan idin jecelahay maxaad oran jiray waqti xun waa soo fuugay just a kiss baan kaga dhigay because kale baan wadanka imi marka kulligiin waa idin jecelahay love you guys and take care bye